kusoo dhawaada warka fiidnimo calansida media. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarko meelka furudaa u wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo sabdi ah axad soo galay soqodoba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo afka furtay islamarkaasina sheegay in madaxweyne farmaajo uusan lahayn damiir damqasho, waxaa daliil u ah inuusan weli u tacsiyeynin dhallinyaradii agtiisa lagu xasuuqay. Xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya ayaa daliil xooggan u jeediyay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday maqaaxid aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha aadan cadde ee lagu magacaabo Jalaato Dafino. Mahad salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga Facebook ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uusan lahayn damqasho iyo damiir naxas sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli uusan ka hadlin ama ka tacsiyeynin dhammaan dhalinyaradii xalay lagu laayay qaraxii ka dhacay maqaaxida Jalaato Dafino, balse wuxuu mahad salaad hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu markii ay ka dhacaan adduunka dhibaato kale intiisa kale ama lagu dilo qof shisheeya uu si degdeg ah Twitterkiisa iyo Facebookiisa tacsi ugu diro. Waxa uu yidhi mahad salaad madaxweyne farmaajo damqasho iyo damiir naxa in uusan lahayn waxaa daliil cad u ah dunida cirifka ugu dambeeya haddii qof shisheeya ahi ku dhinto tacsi ayuu iska soo jarayaa dadka xamar lagu xasuuqayo maalin walbana allah u naxariisto xitaa uma quuro, ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey da'yartaasi cadowgu xalay xamar ku xasuuqay ilaa hadda farmaajo tacsi uma dirin, masiibada dhacdayna sooma hadal qaadin, sida muuqata dadka xamar ku nool waxaa isku bahaystay cadow fara badan oo hal ujeeddo leh laakiin waddada loo marayo iyo magaca la adeegsanayo ay kala duwan yihiin. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xafiiska madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uusan wax war ahi ka soo saarin weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jalaato Dafino, balse waxaa si guud u cambaareeyey dowladda Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saartay dhacdadaasi. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka madaxdii hore ayaa shaqsi shaqsi barahooda bulshada ugu tacsiyey qof kastoo siyaasi ah, islamarkaasina ka xanuunsaday dhallinyaradii saaxiibada ahaa ee meel qura lagu wada xasuuqay, islamarkaasina ahaa ubixii shacabka, ayaa u tacsiyeyen dhammaan musharaxiinta iyo qof kastoo siyaasi ah iyo qof kasta oo caan ahay. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka madaxweyne farmaajo ay la yaaban tahay iyadoo hadda sida si ay tahay uusan weli u soo tacsiyeyn, ayaa waxaa macquul ay tahay qof shisheeya oo kale haddii uu dhinto in si degdeg ah telefoonka usoo qabsado islamarkaasina qoraal tacsi ah uu diro. dhinaca kale, dalab xasaasiya oo la hor dhigay musharaxiinta mucaaradka iyo odayaasha baydhabo oo la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kulamo xasaasi ayaa halkaasi ka dhacay. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dhammaadka sanadkani 2021-ka. Sheikh Shariif ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay si cadaalad ah uga qayb qaataan doorashada dalka, islamarkaana soo xulaan xildhibaano ka qayb qaata sidii loo horumarin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha ayaa Shariif u gudbiyey warqad ku socota musharaxiinta xilka madaxweynaha, taasi oo ku aadan sidii ay u dhici lahayd doorasho nabad ahi ugana qayb qaadan lahaayeen si xasilooni ahay, iyagoona Shariif uga mahad celiyey booqashadiisa. Waxaa kaloo odayaasha dhaqanka ay musharaxiinta ugu horreeyo madaxweynihii hore ee dalka kula dardaarmeen inay noqdaan kuwa isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya oo xilligani meel adag maraysa. Kulanka uu Sheikh Shariif la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku wehlinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, Shariif ayaa galgal xooggan ka wada gobolada dalka, isla markaasina waxaa macquul ahay inuu gobolada kala tago. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilki kala wareegay wasiirkii hore Mr. Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar ayaa maanta oo sabdi ahay si rasmi ah ugala wareegay xilka wasiirkii hore mudane Danjire Axmed Ciise Cawad kadib xaflad lagu qabtay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danjiriyaal iyo diblomaasiyiin. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamed Cabdirasaaq ayaa ugu mahad celiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursadda ay u siiyeen inuu hogaamiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu tilmaamay rajada uu ka qabo inuu guulo waaweyn ka gaaro geedi socodka uu ugu adeegayo si daacadnimo oo naf hurnimo leh dalka iyo dadka ugu adeegi doono. xog xasaasiya dibadbax lagu taageerayay dib u doorashada madaxweyne farmaajo oo ka dhacay gobolka Gedo, isla markaasina fadeexad culus ayaa soo baxday kadib markii filla Soomaaliya lacaga aad u xoogan ay ku bixinayso si ay taageero badan u hesho shacabka Soomaaliyeed.
taasi ugu gol leedahay inay ku jibiso mucaaradka sida weyn ugu soo horjeedo banaanbaxyo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweyne farmaajo oo lacag badan lagu bixiyey ayaa maanta ka dhacay gobolka Gedo iyadoo dadka ay sidoo kale muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan warkii ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku shiraya isla markaasina shacabkaasi ayaa lacag loo qaybiyey banaanbaxyadan ayaa waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Gedo waxaana si cad loogu taageeray ololaha madaxweyne farmaajo sidoo kalena waxay kuwa qabyaalad kaliya ku astaysan ku tilmaameen musharaxiinta mucaaradka xilka madaxtinimada qaranka guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa musharaxiinta mucaaradka ku tilmaamay kuwa aan caafimaad ahaan taam ahayn una baahan in isbitaal la geeyo arrimaha ugu weyn ee la isla gartay intii shirka musharaxiinta mucaaradka socday waxaa ka mid ahaa arrimo ku saabsan gobolka Gedo musharaxiinta mucaaradka waxay ku baaqeen in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo laga soo saaro wuxuuna bannaanbaxa noqonayaa midkii ugu horreeyey oo ay dowladda abaabusho kadib qoraal ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale aad u diidan yihiin guddiyada doorashada oo ay magacowday dowladda kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin saraakiil ciidan shaqaalaha ka howlgala madaxtooyada iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne farmaajo ee baraha bulshada waxaa sidoo kale laysku maandhaafsan yahay xubnaha matalaya beelaha banaadiriga ah iyo kuwa somalilan kuwaasi oo weli khilaaf baahsan uu ka jiro waxaa lagu jiraa waqhtigii lagu ballamay inay bilowdaan qaybta hore ee doorashooyinka guud si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu raadinayaa shacab aad u fara badan oo lacag la siiyo isla markaasna u banaanbaxo ay mar qura ku hadaaqaan madaxweyne afar sano kala soo laabo dhinaca kale dhallinyaradii ku geeriyootay qarixii jallaato dafiin oo wadar loo aasay maanta isbitaalka xoogga waxaa maanta si wadajir ahay loogu aasay 8 dhallinyaro ahay oo ku dhintay qarixii ismiidaaminta ah oo xalay ka dhacay jallaato dafiina oo ah goob ay bulshada isugu timaado oo ku taala wadada garoonka aadan cadde qaraxa ayaa ahaa mid xooggan oo laga maqlayay qaybaha kala duwan ee magaalada muqdisho saameyn ballaaran ayuuna geystay maadaama ay waxyeelo ka soo gaartay dad intaasi ka badan aaska dhallinyaradani ayaa waxaa ka soo qayb galaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dad shacab ahay iyo qaar ka mid ahay eheladii dhallinyarada sida wadajirka ay halkaasi loogu xasuuqay qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli xaalad cabsi leh ay ka jiraan magaalada muqdisho taas oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka oo aan weli la isku waafaqin waxaana jira in dadku ka cabsi qabaan inay qalalaaso dhaliso xubnaha mucaaradka ayaa muqdisho ku shiray dhowr maalmood ka hor waxayna qaadaceen oo ay ku baaqeen in la beddelo guddida doorashooyinka oo ay dowladdu magacowday mana jirto wax la isla fahmay ilaa iyo hadda ugu dambeyntii dhallinyarada geeriyootay mid ka mid ahay oo la shaqaynayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa la sheegay inuu shalay uun dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro shaqo uu ku maqnaa si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa iminka cabsi ahi cumar finish oo u hanjabay mucaaradka oo yidhi guddiga waa in la beddelaa madaxweyne farmaajo oo ilaa iminka aan dhallinyaradii u tacsiyeynin taasina baraha bulshada la wareejinayo farmaajo oo weli ka aamusan dhallinyaradii oo ku faani jiray in meelkii hal kilomitir u jirta lagu xasuuqay dhallinyaradii uu ku faanayay dhinaca kale bannaanbax xooggan oo lagu soo horjeedo maamulka shir shabeelle oo ka dhacay baladweyne isla markaasina rabshada aad u xooggan wata dadweyne fara badan oo ka soo horjeeda qaabka loo maray dhismaha maamulka hir shabeelle ayaa maanta bannaanbax rabshado wata waxa ay ka dhigeen magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa xiray isku socodkii waddada laamiga ah iyagoona taageeray hogaamiyaha jabhadda la magac baxay xaq u dirarka hiiraan jeneraal abuukar xuud oo degan duleedka magaalada baladweyne isla markaasina saakay ayaa waxaa dhacaale leeyahay dagaal yaroo goosgoos ah hase ahaatee bannaanka ayay uga baxeen ciidamada si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada baladweyne ayaa si weyn u taageeray jeneraalka jabhadda isla markaasina sheegay in hir shabeelle ay ku dhisan tahay cadaalad darro si kastaba ha ahaatee madaxweynaha hir shabeelle ayaa la filayaa inuu biri halkaasi soo gaaro maadaama afar safar laga baajiyo hase ahaatee warar ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan ay dowladda federaalka soomaaliya soo siinaysa harmacad wixii ka hor imaadana halkaasi xasuuqi doonaan si kastaba ha ahaatee bannaanbixii maanta magaalada baladweyne ka dhacaya waxaa la arkayay shacab hubkoodii soo qaatay isla markaasina sheegay haddii jeneraalka lasoo xiro ama lala dagaalamo shacabka oo idil inay ka soo horjeesan doonaan farmaajo iyo wixii la socdaya fahad yaasiin iyo hir shabeelle